wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa magaalada Burc ka furtay barnaamijka barashada dastuurka shuruucda iyo wadaniyadda kaas oo loo qabtay golaha deganka ee degmada Burc iyo sidoo kale gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay isduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Togdheer Mustafa Axmed Cali agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdirsaaq Yuusuf Danaakili iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha ayaa arrimaha dastuurka Soomaaliland deeq maxamed abdi waana ka warramay ujeedada tababarkaasi waxaan isugu nimi inaynu laba qodob ama laba tababar aan bixino ka hore oo tababarka ugu muhiimsana waa kala siin doono xildhibanada golaha deegaanka oo noqon doona dastuurka tababarka dastuurka iyo xeerarka qaar ka mid ah xeerarka dowladaha hoose haddii aan la idmo oo iyagii maanta xildhibaanada ay halkan fadhiyaan tababarkuna markaa uu inoo socon doono maanta inoo bilaabmi doona afartanka bisha ah tababarkaas waxaa inoogu xigi doona tababar kale oo loo bulshada gobolka Togdheer la siin doono wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku qorsheheedu waxa weeye in dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland la gaarsiiyo dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay iyo shuruucda ka farcanta qaybaha bulshada inaanu gaarsiino oo aanu degmo degmo iyo gobol gobolba aanu gaarsiino aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaanu soo gaarno gobolka Togdheer iyadoo ujeedada aanu ka leenahay safarkayagan uu yahay inaanu halkan ku tababarno xubnaha golaha deegaanka Burc oo ah xubno cusub oo dhowaan xilkooda uu bilaabmay taasoo ah inaynay ahayn tababarkii ugu horeeyay ee aanu soo tababarnay afar degmo oo eeya oo ka horeeyay degmada Burc waxaan aad iyo aad u rajaynayaa sidii afarta gobole deegaan hore ay uga faa'iideysteen inay xildhibaanada maanta gobolka degmada Togdheerna Burcana ay ka faa'iideystaan mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde oo halkaasi ka hadlaya wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ku bogaadiyay dadaalka ugu jirto sida ay dadka u bari lahayd dastuurka Soomaaliland anigoo ku hadlayaa afkii golaha deegaanka degmada Burco marka hore waxaan soo dhaweynaa mas-uuliyiintan ka socota wasaaradda waa ku soo dhaweynaa degmada Burc runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu munaasabadan aanu ka soo qayb galno oo runtii macno badan hadday qaranka tahay iyo hadday inaga tahayba inoo xambaarsan waxa maanta farxad weyn inoo ah in wasaaradda xiriirka golayaashu iyo dastuurka qaranku hawl ay muddadii wasaaraddu jirtay ay ku hawlanaayeen oo ay ummadda reer Soomaaliland gaarsiinayeen dastuurkoodii iyo xeerarkoodii waynu aad iyo aad ugu ammaanayno wasiirka agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxa dadaalka badan ee wasaaradda loo abuuray dadka gaarsiiya Khaliil Barra Uraan warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Burco